xisbiga wadane ee Soomaaliland ayaa sheegay in waqtigii uu talada Soomaaliland hayay madaxweyne Daahir Yaale ka hayay Soomaaliland England kula hayd saaxiibaha 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Ingiriiska kuwaas oo joogto ugu ololeyn jiray Soomaaliland laakiin dhammaantood ay Soomaaliland xidhiidhka u jartay markii uu xisbiga kulmiye talada qabtay sanadkii 2010kii xogayaha arimaha dibadda ee xisbiga wadane Marwa Faaduma Saciid Ibraahim oo warantay codka Bariga Afrika ayaa sheegtay in xilligaas ay dooda aqoonsi raadis ee Soomaaliland taagneed aqalka baarlamaanka ee dalka Ingiriiska balse ay maanta hoos ugu noqotay in aqoonsi laga raadiyo ama ay aqoonsadaan golayaasha deegaanku arintaas oo ay ku tilmaamtay in ay wax laga xumaado tahay. Berigii hore Daahir Yaale waxaanu haysanay 15 MP oo baarlamaanka fadhiya oo uu ololeeya Soomaaliland. 10 sanadood ugu dambeeyay iska daaye sanadkii ugu horeeyay ee kulmiye uu qabsaday ba 15 kiiba laga takhluusay. Dibadda la iska taagay. Intaas oo wadan oo Afrikaana bu Daahir Yaale oo asxaabteenni ka dhigay. Intiiba waxa weeyaan waa la tuuray oo badaas la raaciyay sanadkii ugu horeeyay oo kulmiye uu haystayba intaas oo dhan la burburiyay. Maanta halkii aynu joognay waxaa hayd baarlamaanka 15 qof oo baarlamaanka aynu joognay. Maantana waxaynu taaganahay waa deegaanka, golihii deegaanka weeyaan bal daawo farax u dhex golihii deegaanka aynu joognay markii horena halkan aynu joognay. Markaa waa wax lagu farxo at least in aynu dhaqdhaqaaq yeelanay. Laakiin marka la eego halka aynu ka soo degnay farxad maaha. Dhinaca kalena xogayaha arimaha dibadda ee xisbiga wadani waxa ay sheegtay in talaabo kasto oo uu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaadayaa ay taariikhda u geli doonto waxa aanay u soo jeedisay in uu noqdo madaxweynihii mideeya shacabka Soomaaliland dhabbihii saxda ahaa ee aqoonsigana cagta u saaray balse aanu noqon madaxweyne bulshada kala irdheeya iyo in aqoonsiga Soomaaliland uu wada qaldan ku rido. Dhinaca kalena xogayaha arimaha dibadda ee xisbiga wadani waxa ay ka hadashay guddiga doorashooyinka qaranka oo xisbiga ay ka tirsan tahay hore kalsoonida ugala noqday iyada oo sheegtay in guddiga uu fashilmay sidoo kalena fahmi kari la'yihiin in sababta dib u dhaca doorashada keentay ay iyaga tahay. Waxa aanay ku eedeysay xubno qaranimadii Soomaaliland ka doorbiday mushaharka ay qaataan siday hadalku u dhigtay. Ninka mushahar ka doortay qarankiisi muxuu barita wax u taraya? Runtii waxa weeyaan maanta dadka fashilmay ee ceeboobay ee qarankana maxaa ahayd god madow ku ridaya cid kale maaha. Waxa weeyaan guddiga commissionka ee doorashooyinku maanta waxay muujiyeen inaanay qaranna dan iyo muraad u lahayn. Wiyaasir Axmed Cabdillaahi Yasrashka, codka Bariga Afrika.